السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام أصحابتي دقاليقا kusoo dhawaada channelka waa channelkiini waa Fawzi Secret Recipes channel. Hadda cusubta waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gacmo furan hadda hore joogtana minankaadi waa haysmartiyeenin dhamaantiin isku duub waxaan ka codsanayaa inaad videoga like saartaan share aad dhahdaan comments qurux badan aad ka bixisaan hadda ila daawad insha Allah maanta hilibkaan aan ka soo tuurayaa oo suugadan maaragtay wixii aad rabto ku cunaa la dhahaa hadda muufe haystid hadda bariis cad u haysatid hadda jabaat u haysatid hadda ceesh u haysatid hadda waxaan ku dhahay wixii aan ka tago adinka ku dareysin hadda soor ku cunaysid adiga leeyahay ma fahantay marka basasha si fiican u soo shiilay kadibna shiishida ku soo daray shiishidkii basasha si fiican isugu soo qaleynaya insha Allah indhiina idin macalina asxaabtida qaaliga waxaan ka codsanayaa videoga hadda ila daawanaysid inaad gacanta kor u taagtid usulka oo aad like ii saartid sidoo kale aad comments qurux badan ka bixisid family-gaadi friends-kaadana la share gareysid waxaan ku soo daray cusbo kadibna waxaan ku soo daray xawaaji dheer sidoo kale waxaan ku soo daray filfil madow filfisha anigu waan jeclahay waa carfisa udeyga raashinka siisaa dhadhan way siisaa sidoo kale waxaan ku soo daray barbarooniga budada ah kadibna waxa waaye si fiican isugu qalay waa ma fahantay insha Allah hilibka adiga saarto ugu ciyaar nooca rabta oo karsan kartaa dhadhan qurux badan oo kugu soo baxaya marka hilib horena oo soo galiya asagoo noocyo badan leh insha Allah gadaalna way kaga soo gali doonaa 1 iyo 2 ma jooga insha Allah toon iyo waxaan ku soo daray sinjibiil aan isku soo tumay kadibna hilibka ku soo daray hilibka adiga qiyaasi kugu filan gurigaada iyo qoyskaada isticmaal hadii ilaahay insha Allah ani waxaan isticmaalayaa 2 kiilo hilib waa kana waa ku soo shubay kadibna si fiican isugu qaleynaya hadii ilaahay idmo waa ila arki doontiin asxaabteyda qaaliga ah hilibka iyo waxaan isku soo dhadhanaankii hore ayaan cabaareer isku soo huurinayaa huuriskaas wuxuu fursad u siinayaa hilibka inuu dhadhanka dhexda ka galo ana hilibka ina maaragtay daano markaas maraq aan bariis ku kariyo ka bixinayn ina hore biyo ka dhex dhiga ma jeceli qafba duuq buu leeyahay soo maahan kadibna daboolka caadi aan u saaraya ma ku xirinin waana kaasaa daboolkaas xoogaa aan saarayo wuxuu ka caawinaa hilibka inuu maaragtay hore dabka ka dafin oo inuu biyo soo saaro uu bilaabo dabkuna saaid uguma dheero sidoo kale waxaan ku soo daray yaanyadii markii hilibka cabaaran isku soo shiilay yaanyada ayada biyo bixinayso biyo fiican ay soo saareysaa marka biyaha waxaan uga dari doonaa gadaal si hilibku u jilco insha Allah haddii aad haysatid digsigan bareesharka ah waxaa kugu filan in hilibka dhan inuu kugu bislaado ilaa 20 daqiiqo isku celis haddii aad digsi caadi isticmaalaysid ilaa 1 saac ama 1 saac bar inkastoo ay ku xiran tahay hilibka karinaysid hadduu yahay xoolo maaragtay neef weyn xoogaa waqti uu qaadanaya haddii uu yahay neef maaragtay dhexdhexaad ah ama haddii uu dhaylo yahay waxay ku xiran tahay neefka ay isticmaalaysid insha Allah iyo maaragtay da'diisa camal hadduu neef duqa yahayna hilibka ku daahay haddii kalena waa sahal ku karaya qof kasta taas uu og yahay asxaabteyda qaaliga ah waa kana waxaan ku soo daray maraq digaag cabaar yaraan daboolka ma u xirinin caadi aan korka uga saaray kadibna u jeedin yaanyadii hilibkii xoogaay ayaga waxay bixiyeen maraq yar oo hilibku maaragtay uu ku soo qaleysmo si fiican yaanyada rabaa inay u qaleysanto insha Allah ama u shiilo yaanyada xoogaay dabka inay is arkaana fiican kadibna waxaan ku soo daray biyo adii 2 galaas camal waxay ku xiran tahay maraqa aad rabtid inuu kaaga baxo ama suugada rabtid inay kaaga baxdo iyo waxa aad ku cunaysid ay ku xiran tahay hadda ceesh oo kale ama muufo kale ku cunaysid waxa u baahan tahay maraq badan ma ahano hadda soor ku cunaysidna xoogaa dhexdhexaad iyo bariis marka waa kana cabaaran soo kariyay hilibka hadda wuu jilcan yahay wax badan ma u dhimano cabaar yara xoogaa waxa isla biyaha ama kugu badan yihiin xoogaa ka yaraadaan waxaan ku soo darayaa baradho iyo karooto kadibna baradhada intay iiga bislaanaysaa waxyar daboolka kor ka saaraya insha Allah gadaalna waxaan uga soo dari doonaa basal iyo barbarooni oo aan ku carfinayo haddaadan haysan hore uga soo caal dhahaa meeshaanayto haddaa haysatana waxaa waaye balaas waa waxba kaama dhibaysa ku darsamahano asxaabteyda qaaliga waxaan ka codsanayaa oo aan kugu soo celinaya markasta inaad like iga iloobin sidoo kale videoga share dhahdid family-gaada iyo friends-kaadana aad la wadaagtid sidoo kale comments dhiirigelina sida hore in kaga bartaba ay la wadaagtaan sidoo kale fikradiina waxyaabaha jeceshiina idiin soo gudbiyo inay ila soo wadaagtaan ayaan aad in kaga codsanaya insha Allah codsigiina waxa madaxo ii saaran yahay hilibkeena waa kana saano diyaarno wiyaa u jeedin waxa haysato ku cunaa dhaha cusbadana inta rabta ka dhigo waxaan kaga sii tagayaa fi amaanillah aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh